xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta filaha Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana kulanka maanta uu ahaa mid si weyn isha loogu hayay maadaama laga cabsi qabay in muddo kordhin loo sameeyay madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankan shir guddoominaya ayaa sheegay in ay xaadir ay ahaayeen mudanayaal gaaraya 132 mudane, waxaana kulanka loogu hadlay laba ajendo oo kala cudurka halista ay COVID-19 iyo cudeynta labaad ee xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, halka meesha laga saaray ajendada saddexaad ee ahaa sharciga qaxootiga qaranka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajendayaashii maanta la horkeenay waxa ay kaga hadleen sida tan. Codsiga markaan bilaabaynay iyo wada hadalka, waxaana loo soo bandhigay Pfizer, Moderna iyo AstraZeneca Oxford, kan hadda annaga aan qaadanay oo aan rajaynaa idinkana inaa wada qaadatiin. AstraZeneca Oxford waxaan ku dooranay, waa tallaalka ilmaheenna aan tallaalno hadda aan ku hayno cold chain-ka xamar jajab, meel walbana lagu hayn karo. Waxaa lagu hayaa plus 2 ilaa iyo plus 8 degrees. Pfizer aad u qaali u yahay. Xildhibaanada la ganaaxayo saaxiibadeena maanta kow waa kal fadhigaan ay ka maqan yihiin, meesha ma aha waxay ka maqnaanayan shan kal fadhi ma aha, waa shan fadhi waa marka fadhigaana kow waa vaccine ha waa virus baa lagu dilaa, daawo kale ma leh, virus dhintay baa lagu dilaa. Dhaqaale xayirid, abaabula'aan, iyadoo dowladdu caalamka aysan u cidirsan. Waa laga yaabaa wasaaraddu sida wasaaraddu sheegaysa iyadoo inay dadaal gaar samayso caalamka ay u cidirsatay, laakiin wasaaraddu kuma filna. Anusan 132 qofood, saaka waxaa dhimatay 3 qofood. Wiigan keliya markii la isku daro waxaa gaalkacyo la keenay 11 qofood oo meyd ah oo ku dhintay deegaanada hoos yimaada gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa hoos yimaada 52 degmo. 52-daas degmo dadkii wax la gaarsiiyey ma jirto. Guud ahaan hobyo haddii la yiraahdo waxaa hoos yimaada dhowr tuula, hoos yimaada dadkii aad bay ugu la'deen wax gargaara oo gaarayna ma jirto. Marka wasiiradda intay noo timaado hebel aa lasoo gaday iyo heblaaya lasoo gaday, annagiina la yiraahdo ma aha wax faagta ah oo caddayn ah ayaanu haynaa. Ummaddii halkaas waa ku baaba'day, dhammaan reer galmudug Soomaaliya oo dhan, Muqdisho xamar dhexdeeda wardhigilay daadsan yihiin dadkii iyo hodan waxa gargaar oo la gaarsiiyey ma leh, dadkii wacyigelin ma laha. Marka wasaaradda hadday ku kooban tahay xafiiskeeda ma sheegi karo, codsiyaal badan iyo wareysi badan iyo hadal badan aan u haynaa wasiiradda. Waxaa cabsi xooggan maanta laga qabay in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee muddo xileedkooda uu dhammaaday inay muddo kordhin u sameeyaan madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoona xusida ay mudan tahay in kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay isa soo xaadireen ilaa 15 mudane oo kal hore, oo uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in ay ka ganaaxan yihiin ilaa 5 kulan ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Deeq macalin Chino Chekey, Zab TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom